ardayda dhigata jaamacadda badweynta Hindiya ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen tacadiyada booliska, canshuuraha, ganacsiga iyo waxbarashada caruurta. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaysaa wariyaheenna Maryama Xuseen Jabriil. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda badweynta Hindiya waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda jaamacadda, waalidiin, marti sharaf kala duwan. Madashaasi ayaa waxay qoraayaasha oo ka mid ah jaamacadda badweynta Hindiya waxay ku soo bandhigeen buugaag ay ka qoreen xanaanada caruurta, canshuurta, ganacsiga, tacadiyada booliiska. Ardayda ayaa waxay buugaagtooda ku xuseen inay baaritaano kala duwan ku sameeyeen mowduucyadii ay doorteen. Cabdiraxmaan Muumin ayaa wuxuu wax ka qoray xanaanada caruurta, Cabdiqani Cabdilaahi ayaa isagu wuxuu wax ka qoray tacadiyada booliiska, Cumar Cali ayaa buugiisu waxa uu ku soo bandhigay inuu wax ka qoray noocyada canshuurta ganacsi. wuxuu ka hadlayay noocyada canshuurta ganacsiga mana u kala bixinayn, laakiin waxaa ku jirta sida buugga markaad akhrisid in noocyada canshuurta kala duwan in ganacsi walba canshuurtiisa gooni laga dhigo oo la kala saaro siduu sharciga qabo, in midkii canshuur kordhin la rabo in canshuurta lagu kordhiyo, midkii rabo in canshuur dhimis loo sameeyana in canshuur dhimis loo sameeyo. Guddoomiyaha jaamacadda badweynta Hindiya Professor Samuwade Maxamed Cali Daahir ayaa ardayda aada ugu ammaanay dadaalka ay muujiyeen ayna ku soo bandhigeen baaritaanada ay ka sameeyeen mowduucyadaasi. Laakiin waa ugu bogaadinayaa maanta inay soo gaareen dadaal iyo dabataagnaan iyo firfircooni iyo dhiirigelin waalida ku soo gaareen intaan, noloshoodana waxaa u sii rajaynayaa inay dadaalka sii wadaan oo meel ku gaaraan. Jaamacad ahaanna halaa xilinaynay annaga, waxaan rabnaa ardayga jaamacadda badweynta Hindiya magaceeda sheeganayo in aqoonta ay ka muuqato. Maantana waa isdhihi karnaa soo bandhigga buuggan wuxuu soo bandhigayaa qofkaas in aqoon la baray oo shalay markii dugsiga sare ka soo baxay noo imaanayo, iyo maanta oo uu buugga diyaariyey farqi weyn u dhexeeyo. Taasaana helanaynaa in aan sameyno. Jaamacadda badweynta Hindiya ayaa iyadu la aasaasay 1993 waxayna tahay jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hana qaada burburkii dalka ka dhacay kadib, waxaana ka qalin jibiyey amaba ka aflaxday 100 dufcadood. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.